dhacdooyinkii ugu murugada badnaa ee Soomaaliya soo mara waxaa ka mid ahaa dhacdadii 17-kii Abriil ee sanadkan, maalintaas oo ay ku dhinteen badaha u dhexeeya wadamada Masar iyo Talyaaniga in ka badan 400 oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana arrintaasi ay si weyn u gelgishay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo iyagu ahaa dadkii ay sida weyn u saameysay ayaa waxaa arrintani ka dhiidhiyay dhalinyarada Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Waxa ay dhalinyaradaasi sameeyeen qaarkood olole ballaaran oo ay kaga wacyigelinayaan kagana hortegayaan musiibada ka haysata dhalinyarada Soomaaliyeed dhanka tahriibta. Dhalinyarada ardayda jaamacadda Nugaal ayaa wada olole ay bulshada gobolka Sool uga wacyigelinayaan sidii ay dhalinyarada gobolka Sool iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed loogu sameyn lahaa mustaqbal ay ku naaloodaan kagana kaaftoomaan wadada tahriibta ay kaga hayaamayaan dalkooda hooyo. Dhammaan dhalinyarada aqoonyahanada gobolka Sool, bahda jecel waxbarashada iyo wanaagga, waxaan halkan kasoo jeedinaynaa ogeysiis aanu ku ogeysiinaynaa dhammaan bulshooyinka gobolka reer Sool inay nagala soo qayb galaan xaflad aanu ku qaban doono hoolka jaamacadda ee Nugaal, kumbaskeeda cusub ee u dhow masaajidka weyn ee masjid jaamaca, habeenka sabtida soo gelayso maalinteeda marka jimcaha la tukado habeenkiisa inaan ku qaban doono. Aad iyo aad waxaan uga codsanaa dhammaan waalidiinta iyo aqoonyahanada iyo waxa weeye ganacsatada intuba inay nagala soo qayb galaan kulankaas, iyadoo aanu halkaa ku faahfaahin doono kuna midhigeli doono waxyaalaha ay tahay tahriibtu iyo waxa ay ka kooban tahay dhibaatada ay leedahay dhammaan dhalinyarada. Sidoo kale waan ku codsanaa inay nagala soo qayb galaan cid allaale ciddii jecel dhalinyarada wanaageeda, culimaadiinta, waalidiinta, intaba waxaan ku codsanaa inay kulankaa nagala soo qayb galaan. Waxaan ogeysiis halkan ku bixinaynaa annagoo ah dhammaanba bahda waxbarashada ee gobolka Sool, khaasatan ardayda jaamacadaha Sekondariyada iyo dhammaanba heerka sare ee jaamacadda heerka sare ee waxbarasho ee gobolka, inaanu qaban doono barnaamij wacyigelin ah, yacnihii baroordiiq isugu jira dhibaatadii ka dhacday isbuucyadii lasoo dhaafay badda ee ay ku liaatay arday gaadhaysa ama dhalinyaro gaadhaysa 400, khaasatan ay bahda waxbarashada u badnayd oo 115 arday layidhi waxay ahaayeen level degree, annagoo dhibaatada ka muujinayna yacnihii dareenka nagaga aadan ee bahda waxbarasho ahaan ee gobolka Sool, waxaanu qaban doonaa barnaamij dhiirigelina yacnii kahortag ah oo aan ku qaban doono jaamacadda Nugaal. Habeenku waa habeenka sabtida soo gelaysa maalinimada jimcaha, waxaanu fariintan u gudbin doonaa oo gaadhsiin doonaa gobollada kale deriskaya ah. Waxaanu qaban doonaa wacyigelin ku saabsan dhibaatooyinka ay leedahay tahriibtu oo aanu ku casuumino dhammaan bulshooyinka gobolka Sool, waalidiinta, ardayda iskuulada dugsiyada sare iyo dhammaan jaamacadaha oo ay nala dareemaan dhibaatada aanu dareenay ay ku hayso bulshadeena tahriibta ama dhalinyaradeena ku la'aanaysa badaha. Tahriibaha maanta waa dhaqantumiyaha berri, tahriibaha maanta waa ceebaalaha berri. Waxaad moodaa in dhowaan Facebook iyo meelaha dhalinyarada kula wareegayso tahriibaha maanta waa qurbajoogta berri. War ma aha, waa mid ceeboobay oo buush ku jira oo daar yar ku xaraysan. Tahriibe waa wax dunida ka madnooca, magaceenii buu dhulka geliyey. Duuqa tahriibku geysay, hooyooyinka weerka goostay, shilkani kugu gaafureegay, wuxuunbaa laga guntaayee, miyaynaan kaba gaboobin? Si kastoo ahaatoba, waxaa jira welwel ballaadhan oo ka imaanaya dhanka hooyooyinka Soomaaliyeed, kuwaasoo ay ka qabaan dhalinyarada jaamacaduhu inay yihiin kuwa ugu badan ee tahriiba markay dhammeeyaan heerka koowaad ee jaamacadda, iyadoo dhalinyaradii dhammaan dhintay ay ka mid ahaayeen 115 arday kuwaasoo dhammeeyey jaamacadda heerka koowaad. Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Lascaanood.